taliya ciidanka booliska gobolka Sanaag gaashaan la sare Axmed Saciid Gigaroor oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceyrigaabo ayaa ugu horeynba ka warbixiyay xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Sanaag. Guud ahaan gobolka Sanaag amnigiisu waa caadi, wax dhiba oo hadda ka jira oo ayaamahan ka cusubi ma jiraan. Dhacdooyinkii hore ee la wadoogaa ee ceelaf weyn iyo darar weyne ayaa ugu miisaan weynaa arrimaha nabadgelyada saameynta ku lahaa ee 10, iyagana sida la wada ogyahay arrintaasi muddo badan kadib iyo qodax bixin badan kadib waxay ku dhammaatay heshiis iyo go'aamo laga soo saaray oo la wada iclaamiyey oo la ogyahay. Haddana inta ka dambeysay nabadgelyo ahayd dadku isdhex galay, waxaa lagu wada degan yahay maaragtay nabadgelyo. Waxaanu arrintaa ka tilmaamayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay ee dowladdu ku dhawaaqday in la dabageli doono oo cid walba wixii laga rabay iyo wixii la faray maaragtay dowladdu ay kala xisaabtami doonto. Waxaa jirtay shaqaaqo kale oo ka dhacday biyo guduud oo iyaduna saameyn lahayd oo ay dhowr qof ilaa 4 qof ku dhimatay iyo dhaawacyo. Iyadana gobolku waxa weeye wuu u gurmaday arrintaa. Waxaa gogol weyn la dhigay meesha la yidhaahdo Jiidali oo labadii beelood la isugu keenay ee dhibtaas dilka ay dhex martay. Barasaabka guddiga nabadgelyada gobolka uu hogaaminayo barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caalin Timbaro ayaa halkaa waxay fadhiyeen muddo haddeer 2 asbuuc ah oo wadahadal iyo turxaan bixin. Runtii arrintaasina meel fiican oo heshiisa ayay maraysaa. Taliye Axmed Saciid Gigaroor waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dad ajaanib ah oo lagu xirxiray magaalada Ceyrigaabo, isagoo sheegay inay dadkaasi si sharci darro ah ay u guranayeen khayraadka kala duwan ee gobolka Sanaag, isla markaasina waxa uu ka digay cid kastoo arrintaasi lagu qabto in lala tiigsan doono sharciga. Arrinta buuraha iyo macdanta gobolka lagu sheegay ee muddoba haddeer hadalhaynteedu ay jirtay, runtii gobolku dee macdanaha iyo kuwo kale dahab keliya maahe, barwaaqo badan iyo khayraad badan baa yaalla. Laakiin waxaan sheegaynaa oo iclaaminaynaa khayraadka waxaa mas-uul ka ah dowladda. Hadduu dahab yahay, hadduu kalluun yahay, hadduu dhir yahay, hadduu maxaan ku dhaa resource kale yahayba. Sidaa darteed marka ugu horreysa cid kasta oo doonaysa inay resourceka la soo baxdo ama macdanta kala jaadka ha noqoto ama khayraad kale ha noqotee, waa inay wadato ruqsad dowladeed oo sharci ah. Waan iclaaminaynaa digniin badan baan ka bixinay, waa la ogyahay in dad badan lagu soo qabtay, laakiin maanta waa kama dambeys. Ilaa hadda wax fasaxa oo ay dowladdu ka bixisay oo caam ah in dhulka macdanta iyo dahabka lagu sheegay la baaran karo ama la sahmin karo ma jirto. Waanu iclaaminaynaa arrinta, ciddii lagu qabtaana waa sharci darro, tallaabo ayaana laga qaadi doonaa. Qofka wax sharci darro ku tallaabsada sharciga waa loo sameeyey. Waanu uga digaynaa waayeelka, waxaanu leenahay wax aan dowladdu ogeyn oo sharciyad laydiin soo siin oo ciidamada ammaanku idinla ogeyn oo maamulka gobolku ogeyn, haddaa ku tallaabsataan waa dembi. Gabagabadiina waxaa taliyaa qaybta booliiska gobolka Sanaag uu ka hadlay, isla markaasina uu digniin ka soo saaray dadka caadaystay mukhaadaraadka ee keena magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag. Khamriga iyo caruuraha shubristayaasha dhagaxtuurka iyo maxaan ku idhahdaa tuugada iyo waxyaabaha caadiga magaalooyin ka dhacda ayaamahan inagu soo badanaya, khaasatan khamriga. Waxaan leenahay shacabku ha la shaqeeyaan booliiska, runtii si aan caadi ahayn oo loo dulqaadan karin ayuu khamrigu hadda maaragtay magaalada usoo galay Ceyrigaabo. Gaar ahaan ciidamada booliisku waxay amar ku qabaan meel kasta oo lagu sheego amba lagu arko qof khamri cabay inay soo qabtaan, ayna maaragtay gacanada ku qabtaan cid kasta oo lagu tuhmana dabagal ay ku sameeyaan oo xuraanka badiyaan ayaan amraynaa. Waxaan leenahay dadka waxaas ku jira ee mukhaadaraadka iyo waxa maaragtay amni darrada iyo xaaraanta ku jira ka waantoobeen iyaguna, laakiin hana ogaadaan haddii la qabto inay la kulmi doonaan ciqaabta ay mudan yihiin ee sharci. Cabdiraxmaan Axmed Ilsari, Star TV, magaalada Ceyrigaabo.